afayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani barqad xirsi jaamac iyo wafdigii hoggaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Buurame ee caasimadda gobolkani Awdal. Wafdigani ayaa ujeedada socdaalkooga waxa lagu micneeyey inay kuurgalaan xaaladda uu ku sugan yahay gobolkani Awdal, gaar ahaan xaaladda sicir bararka iyo dabcan xaaladda cashuuraha ee ka taagan deegaanka Lowyacdo. Wafdigani ayaa waxa Buurame ku soo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolkani Awdal, mudane Maxamed Aadan Suldaan, waxaanay kormeer ku tageen soona indheendheeyeen xafiiska xisbigaasi ku leeyahay gobolkani Awdal. Mas-uuliyiintana ayaa intaas kadib warbaahinta la hadlay iyaga oona dhaliilo adag u jeediyey xukuumadda uu hoggaanka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay wadani ahaan shacabka reer Soomaaliland gurmad bay u baahan yihiin isbeddel. Gurmadku siyaabo badan buu ku yimaadaa, foodka uu ku yimaadaa, xaalada degdegan uu ku yimaadaa. Haddii culayska iyo dhibta dadka lagu hayaa ay badato oo dadku ay la ciirciirayaan, siyaabo fara badan baa maanta dunida ka jirta, khaasatan madaqada Geeska Afrika oo shucuubta dulmiga isaga rogto. Waana ta maanta ku khasbaysa shacabka reer Soomaaliland iyagoo aan gaarin doorashadii inay maanta sameeyaan sida shucuubta qaar sameeyeen Suudaan oo kale imika ugu dambeysay. Waa la yaqaanaa dictator ninku sii socdaalka ku dambeeyo. Cumar al-Bashir kuubar buu ku xidhayay baa xal war ugu dambeysay. Third years buu xukumay. Madaxweyne Muuse Biixi sanad isagoo talin baa shacabkiisi maanta inay bannaanka u soo baxaan ay dirqi in yar ku joogaan. Waxaa mucjiso kale ah in dadaal shacab gobolka uu ka muuqdo horumarneed, laakiin danayn dowladeed ayna jirin. Ku dhaqan gobolka Awdal waa isku kullaabmaya. Jeelkii maxaabiistii ku jirtay uu ku diroorminaya wuu yaryahay. Dumid baan uu dhowyahay oo wuu daalay jeelku. Waddada isku xidhaysay Saylac ilaa iyo Awdal oo istraatijikalii horumarka qayb weyn ka qaadanayso gobolka Awdal oo xukuumaddii hore kunniyana dhagax dhigtay, tanna aynu waxba ka fulin. Sideediyana waxa iyaduna ka mid a dekedii lagu hayaa oo aan barteedii laga dhaqaajin. Marka gobolku horumar mashaariic dowladeed ayuu u baahan yahay, tiina kama muuqato. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda kulmiye talada dalka haysa, aanu leenahay waxa koowaad ee aydu ka shaqaysaan ha noqoto daryeelka muwaadiniinta. Somaliland sideedii laatankaas sano ay jirto, manfacii iyo dhaqaalihii dalku aanu caasimadda jamhuuriyadda soo dhaafin, gobollada kale ee gobolka Awdal ka mid yihiin uu yahay gobollada ka qatan manfaca iyo dhaqaalihii ay xaqa u lahaayeen. Waxaa kaloo jira in dollarkii qiimihiisu hoos u dhacay, taas oo sababtay in bulshadii maanta Somaliland bari ilaa galbeed ay la tiicayso miceeshadii oo halkeedii taagan. Maanta waxay ahayd in miceeshada iyo dollarkaba hal mar la wada jibiyo oo isla socdaan, si ay dadku iyo shacabku ay u awoodaan inay mar waxooda iibsadaan, ay u awoodaan in dhaqaalahooda yar ee soo gala ay wax ku tarasadaan. Dowladdu xataa la'aan kama hadal arrinkaana waanu ku cambaaraynaynaa in ay wax ka qabato sicir bararka iyo dollarkan hoos u dhacay. Waxyaabaha cajiibkan gobolkan ku arkay muddadii aan joogay waxaa ka mid ah run ahaantii dadkuna ay jidhig weyn uga deyrinayaan halka Saylac oo dadka reer Soomaaliland baasaboorka Soomaaliland sida ay ka baxay Jabuuti qabanaya, markay baxayaan iyo markay soo geliyaan dadkii muwaadiniinta lacag baa laga qaadaa. Markay baxayaan waa $30, markay soo geliyaana waa $20. Taasina waa dhibaato reer Awdal u gaara. Waxyaabaha aad iyo aadka u cajiib waxaa ka mid ah sanadkii makeena soo dhaafay miisaaniyadda qaranka gobolkan Awdal cashuuraha beriga wuxuu galay kaalinta labaad. Hargeysa caasimadii baa ka horreysay. Haddana wax muuqda oo kaga soo noqday ma jirto. Waxaad dareemi karaysaa reer Awdal inay yihiin dad Soomaalinimada jecel, cashuur bixiyayaala oo hoggaansan, laakiinse ciddii mas-uuliyadda ka ahayd aanay waxba ku soo celin. Waa nuux kadiya TV-ga caalamiga Star Buurame.